السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وداش قيمة بدو كنسو دو بدا برامش كينا عيارها جنال كينا إبراهيم إسماعيل كسو دو بدا واحد كم أغلي دونتا ورارك بيسوق كل إيبسيغا أيات كم أغلي دونتا انتو برامش كينا walahi tastiniuska wa e ugu dambeeyey sbortiska waxaanu ku fiirin doonaa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah celsea oo si xatooyaha harrikane ula xiriirtay barcelona oo tottenham xiddig ka doonayso liferbool oo markani bareele iyadana dhankeeda ee ka baadigoobayso donfras oo jeclaalaha kubiirista kooxda kubadda cagta united havards oo sheegay kooxda keliya uu ku biiraya inay tahay arsenal halka warka ugu weyn gudaha ingiriiska ka jira uu yahay bituduri oo dib ugu soo laabtay gudaha ingiriiska di falanqayden xil ciyaareedka labad kunsadex iyo labaatanka labada kun afar iyo labaatanka markuu sanad uu ka maqnaa qodobadaas iyo qodobo kale idin qarana ayaa barnaamij ku maqli doontaan fada adaad cusub jansabsraibsar rukumaga maleykasi u noqoto daawada ugu horey daawada muqaaladiina halka aan soo gelino mahasanadiin haddii aan fiirino warkugu weyn gudaha ingiriiska oo ka jir ayaa ah bituduri ayaa dib ugu soo laabtay kagadaal markii martin tayla uo iskaga fadhiistay kubadda cagta ama falanqeeyaha waa omntrgii ninkii martin tayla ahaa sanadii kii lagu xusuustay goolkii aquero kaas ay ahaa ninkani ilaasano ayuuna kubadda cagta primier leaga falanqeeyo ahaa kadibna wuu iskaga fadhiistay maalin ka hor hadda waxaa la sheegayay maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey dhowr falanqeeyoin d doono ninkaasoo kyortshaea dri ayaa sanad keliya kamaqan premer leaga kaas oo sanadkan hada lasoo dhaafayy gudaha marknka dhankan iyo maraykanka t v ka mid ah oo n bc lagumagacaabo falanqey ahaa balse sanad kadib dib ayuu ugusoo laabtay markii taageerayaal anaga ahaan marka wada sheekys intgu xiran janalhada markii aan fiirino sanadkan kubadacat remr lag markleegoxiisii iyo xamaasada lahaanjirasanadkan aad ba u liiti waxaa laga dareemaa waxay ahayd bityduri maqnaashihiisa maadaama in badan soomaalida ay aad u jecelyihiin ninkani ommntitrg ah oo bitdur falanqyntiisaa jadi laytle wax walbo bitdur inasomaalidaad j hadana premir laga dib ayuu ugu soo laabtay xiisii premier leaga ayaana dib ugu soo laaban doono sida wararkaleeyihiisanada iaaayuuna kasii shaqeyn doonaa sida skysport news ee soo warinayso haddii aan firin wararka kooban suuqa kaliiibsiga kooxda kubadda cagta chelsea ayaa si qarsoodi ah ula xiriirtay xidiga weerarugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee tottanham super harricane kaasoo kooxda kubadda cagta ee chelsea ee donis inay lasoo wareegtay xidigan macalinka marushio pogotin horu iskula soo shaqeeyeen harrikan ayaa ninkan jeclaysay in uu kusoo biiro groonk stapho rg chelsea oo weeryahan baadigoob ugu jirto iyo sbaris aysan ogoleen koox premier league inay ka iibiso ayaa hadd shabakada san waxay leedahay chelsea ayaa si qarsoodi ah ula xiriirtay xiddiga tottenham si ay ula soo wareegto super harrikin sida shabakada san ee soo qorayso kooxda kubadda cagta ee barcelona ayaa doonaysa xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee tottenham dhanka dambeedka midig bedo bora xagaagan soo socda ayana doonaysa inay la wareegto xidig gareer spain ayaa si joogta ugu biiray kooxda kubada cagti sbaris ka gadaal halxil ciyaareed oo amaha ula ciyaaray ninkaani waxay kasoo qaateen kooxda sporting kalaab ee dalkaasi urtughiismilyan oo yr ayaana xidigaani lagu soo qaatay laakiin waxaa la sheegayaa in fursad ooxidigan oo ka tegi kara kooxdakubada cagtatottenham leeyahay haddana barcelona ayaa doonaysa ninkan dambeedka midig ka ciyaaray sida fajijis ay soo qorayso kubada cagtay liferbool ayaa la sheegayaa in ay doonayso in ay la wareegto xidiga inter qadka dhex ugu ciyaaro nicholas borella ninkani waa dahabiga itaaliya ninkani zeere eeda idil ayaa wada jecel nicolo borella waa dahabig qaranka talkaasi iyo talyaaniga waana da'yar da'dana dhankiis ayayna soo xigtaa kooxo fara badan ayaana lala xiririnaa chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeysay doonaysa inay inter kasoo qaato xilli kooxda kubadda cagta inter iyo diidanta xidigan inay fasaxdo haddana waxaa la sheegaya liverpool inay ceersanayso xidigan in si lama filaan ah ay ugu soo qaadato kooxda kubadda cagta inter ma kaasoo toddobaatan milyan oo yuroa lagu qiimeeyo sida kashi markato ae soo qorayso kooxda kubadda cagta inter milan xiddigooda denson domfris ayaa albaabada u furay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee manchester united kaasoo ninkan su-aalooyin si qarsoodi ah ugu jawaabay markii laga weydiiyey jeceelka uu qabo unted ama ku biirista kooxda kubada cagta united-ka ninkaani ayaana qarsan waaye ayaa la leeyahay in uu jeclaan lahaa in uu kooxda kubadacagta majister uu kubiir united ayaa si joogta xidigan loola xiriirinay xidiga inter denr iyadoo kooxda kubadacagtamnitedagdoonin iigaooqnika reer hollad ayaana ka hadlay milig mustaqbalkiisala alindooninkastoo koxdkubadacatinter mila aysan doonn ina fasaxdo laakiinninka wuujecelyahaykubiiria koxdakubadacagta unitedk sida damirar aysoo qorayso kubadda cagta yuventus ayaa u dhaqaaqi doonta xidiga laasi u ciyaaro sergic melencovigh sarvig kaasoo xagaagan ay dooneysa kooxda kubada cagta ee yuventus inay lasoo wareegto hadii andre rabiyot oo iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee yuventus maadaama heshiiskiisa uu dhammaaday ninkaani ayay kooxda kubada cagta yuventus doonaysa rabiyot inay contract sii siiso laakiin hadii xidiganoo ka tago waxay doonaysaa ninka s ms lagua caawo ee mlencovig savig sida lagazadal sportivo ee sheegayso ciyaarayahan kooxda kubadda cagtay ee jelsea ky havartis ayaa si cad u sheegay dhammaan dhinacyada labada kooxood ee micnaha labada kooxood baadi goobka ugu jira sida arsenal iyo kooxda kubadda cagtay baio mugin iyo xidigani in ay jelse leedahay ninkaani wuxuu sheegay waxaan doonayaa in aan u ciyaaro keliya kooxda kubadda cagta arsenal ninkani wuxuu qarso waayey koxda kubadda cagta e arsenaal jeceelka u qabo heshiiskaninkan kooxda kubada cagtae arsenal oo u saxiixi doona todobaadkanihehiiskasasiahorta ooxkubadatiigan meel ayana isla dhigeen wax walba waa laisku raacay dalab cusub ayana gudbi doonta koxda kubada cagta ee arsenal si xidigan ee kooxda kubadacagtajelse ay uga soo qaadan laheyd hafartiisna wuxuu jecelyahay in uu arsenaal ku biiro keliya arsenal ayuuna doonaya sida romano oo soo warinayo tobabaraha xulka kubadda cagta ee morocco ayaa sheegay in sufyan amarbad dhowaantan uu ku biiri doono koox cusub kaasoo iskaga tegi doono kooxda seere-eeda ka tirsan ee viyola xil ciyaareedkani ninkani waxaa la sheegayaa in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee manchester ama bayo mugin labadaas ayaa lala xariirinaa xilli kooxda kubadda cagta ee barcelon ee doonayso laakiin tobabaraha wuxuu cadeeyey xiddigani in uu ka tegi doono xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee fiorentina sida wararka ay leeyihiin ingole konte ayaa soo gebagabeeyay tijaabada caafimaad ee kooxda kubaddacagta alitihaad oo umaray maalintii shalata ah waxaana hesiisk ugu dambeen lagu dhawaaqi doona sacadaha soo socda kadib markii lasoo bandhigay ninkani alkanmtbad ka hore xidigan kusoo biiray laakin waaalasheega xidigani in wax walba uudhammaystiray shuruudaha sasiga wa wbagartaw wbhm filaya in uu al itihaad uo la galo ayaa kasii badnaan doono ilaa iyo saddex sano ilaa iyo afar sano ayay noqon doontaa ama ilaa io saddex sano ayaa la sheegayaa marka in gobole counte wax walba oo tijaabada caafimaad ah

wax walbana diyaar ayuu yahay <muchas> xidigaan wuu aqbalay qandaraaska lagu burburin karooo kontonka milyan nauli ayaan ugu wareejin doonaa inta aan la gaara kooda luuli qandaraaskiia intaasugu egi laakiin ka hor ayay doonaysa byomugin wax walba inay soo gabagabayso dhanka musharaadk waxwalbana waa lsku afgartay idigana wuxuu ku biiri doona kooxda kubada cagta ee yomugin sida wararka a leeyiiniya koxda kubada cagtaee omembe ayaa mar kale ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu leeyaha waxaan sii joogi doonaaxileeredka soo socdo kooxda kubadda cagta b s j halkaani ayaan kusii sugnaan doonaa kadib mustaqbalkeyga meesha uu udhici doono ayaan arki doonaa inaan sii joogi doono iyo inaan ka tegi doono ayuu leyahay ninkii lagu magacaabo kilyan ombembe xili kooxda kubadda cagta baris ee doonaysa ninkaani gebi ahaanba inay iska iibiyso xagaagan maadaama xidigaani si frei ugu tegi karo xagaaga sida tilefood oo u sheegay romano ayaana kasoo xiganay

jgsiwararaugu dambeyn hadii aan firo antowin grisman ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya asigii baris sangerman maadaama kooxda kubada cagta b s j xidigan ee dooneysa inay ku bedesho klyan ombembe haduu iskaga tagay kooxda xidigan wuxuu leeyaha waxaan doonayaa in aan sii joogo atletic madrid aad ayaan ugu faraxsanahay halkani aniga iyo qoyskayga waxaan doonayaa in aan la liig kula guureysto kooxda atletic madrd in isku dayo kooxda kubadda cagta atletica madrid xitaa champions league in aan kula guuleysto ayuu leeyahay ninka loogu magacaabo anton grisman sida televod uu u sheegay fabricio romano ayaa nikasoo xiganay intaa ayaa kusoo koobeyna wixii kusoo kora barnaamishyadiin dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu